ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye maxamed mooge liibaan waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii u soo halgantay dalka jamhuuriyadda somalilan heesihiisii wax fara badan baa laga garanayaa waa degmo loogu magac daray degmada maxamed mooge waatay maxamed mooge liibaan dadka kiciyey buu ahaa dadkii goob walba lagu dhageystay buu ahaa sacweyda maxaan u dhaanshay isagoo waayeel dad u qaadaya isagoo baraarujinaya aad iyo aad degmadii maxamed mooge ayaa halkan maraysa xaaji cabdiwaraabe eebba u naxariista wuxuu ka mid ahaa rukuumadii somalilan idna aadan dhakhtar axmed maxamed maxamuud silaayo cabdiraxmaan axmed cali cabdiraxmaan tuur cabdikariin axmed mooge waxaa kii ugu weynaa somalilan iyo kii ugu da'yaraa ayay sawiradooda isku keeneen maasha allah tabaaraka allah gaadhi ugu qurux badan baa halkan maraya degmada maxamed mooge waa weeye gaadhigii waaraadka ahaa aqal soomaali baa ka dul dhisan waaye dadkeenu dhaqan iyo caado ayaynu u leenahay aqal soomaaliga cawskii baa muuqda hararkii baa muuqda kabadii baa muuqata hooyadii oo caanihii ku dhex lulasa ayaa muuqata abwaangaariya ayaa halkaasi ka arkaya waxaa kaloo arkaya maayirkii caasimadda waxaa kaloo halkaasi aan ka arkaya adna aadan dhakhtar waxaa kaloo halkaasi ka arkaya madaxweynayaashii jamhuuriyadda somaliland soo maray oo lagu xardhay sawiradooda laguna xusayo munaasabadda 18 May sanad guurada 11 ee ka soo wareegtay baabuurtii dawladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna haatan soo galay baabuur tiro badan oo dawladda hoose caasimadda Hargeysa ay leedahay aan filayo ilaa iyo dhowr iyo 10 baabuur ba hadaanay bal tirahan abi oo tiri maxamed xuseen degmada maxamed mooge waxay muujisay wacdaro aqal Soomaaliga iyo marka la isku daro wax kale maaha degmada gebigeedu waxay adeer u tahay maayarka caasimadda cabdikariim axmed mooge reer mooge liibaan waa la wada garanaya dad caana oo soo halgamay oo taariikh leh way muujiyeen markaa inay yihiin adeeradii maayarka way muujiyeen way ku maasan yihiin waa kaftan laakiin waxa weeye dad magac leh oo milgale oo maamuus leh